asxaabta ya salaam aleekum raxmatullaahi wa barakaatuh meel kasta dunida ka joogtaan bal ku soo wada ciyaarihii iyo wargeysyadii waxa ay ka qorayaan kaliibsu u ciyaartooga iyo warbixinada waqtiga kan u jirbaan u eegi doona iyadoo Liverpool sanadkan u maara loo waayay ya markay hal maalin ay taageeri lahaayeen weeyaan Manchester United si Chelsea-dan maarada loo waayay loo qabto jaysada Ballon d'Or waa la ogaaday ninkii Ronaldo ah aan waba ogaada labada nin mid waa baar midna waa waraabuu qaba hadda ogowba midka waraabuu qaba wuxuu jecel yahay ma taqaana inuu cagta mariyo midka kan u gaaban aa Ronaldo suu naceb yahay meesad arki lahayda waxaan kala soo qaadan doonaa Federico Chiesa Chelsea xageedu marayaayo khish weyn ayuu ninkan u bixiyay asxaabta idinkuna subscribe ka noosar ku channel ku cusubal ku ugu jiray sheerta iyo like kan soo dirnaa saaxiibada ciyaaru jecel bal barnaamijkeena u gaara soo gudbinta barnaamijkeena waxa ka qaadanaya askuni.com macmiil hadii aad tahay arday daneynaya wax ku barta waddanka Turkiga waliba qiimo macquula ku soo roo shirkadda askuni.com oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho Hargeysa Garoowe Galkacyo Baladweyn Jowhar Baydhabo Istanbul kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda ama booqo website ka www.askuni.com ka dhigo askuni.com wehelkaaga Turkiga war waayahay oo bal waanu eegi doonaa balandiyorka iyo sheekooyinka ka iyo suuqii kaliibsiga ciyaartoga war nimanka Liverpool baan amada ku turayaayo Redis waa laga yaabay iyagoo ku adkaaday 4 gool ku garaacay Southampton Liverpool sanadka muraad ay leedahay wallahi niman yahow ya jisi khabti ka taagan tahay macna marka labeen Liverpool hoosta ka soo gashay nimanka kanu Chelsea ee Blow Jota ayaa goolka furay isagoo Jota markii uu dhaliyay Mad Robertson baa ka caawiyay Salah baa ka caawiyay runtii kadib Alcantara ayaa shabaq u gaaray Van Dijk baa shabaq u soo xirayo Alexander Arnold baa ka caawiyay Liverpool 4 gool bay ku garaacday waa guuleysiga maxay leey qaybti koowaadba 3 gool bay ilmuhu ku lahayeen waa yaani waa durbabay kala tuureen qaybti koowaad ee ciyaarta nin shaqo u diyaaran waa garana ilmaha qaybtoodu iska siixina ilma saasiin Liverpool ay ilmaha dabeecadooda waad baratay ilma haday kula ciyaarayaan ku bilow ugu celi waa ka jifanayaan laakiin ilmo ciishato waa ku dilayaan macnaha Chelsea hadda hal dibcood baa loo soo jirsadayo Chelsea 29 dibcood Liverpoolna waxay soo joogan 28 dibcood waa la sayaa runtii kulay waxay rajaynayaan Liverpool maalinta tan axada in Manchester United ay garaacdo kooxda Chelsea waa hal maalin oo Liverpool cadawgooda ugu weyn ay taageerayaan maxay yelay ee Chelsea mar loo way ee Chelsea waa la qabalayay oo Chelsea hadda 10 ciyaarood bay ambiid tahay Premier League waa laga fujilayay sidii ay bilow u qabteen ilaa waa laga fujilayay anigu ku sheegay Chelsea macan gagwa geedka haday qabato wal dilalay sanadkaas ma dhigayaan marka heer waxay ka maraysaa Liverpool ay maanta cadawgooda taageerayaan war waa hal maalin oo aan isha maanta kariyoon cadawgeena limayno taageerino ee Liverpool imayno duu isna cabihin saasoo tahay maanta waxay ku qasbayeen in cadawgoodu taageeraan si uu weeyaan Chelsea loo qabto ilaa Chelsea waa la joojilayay marka maanta cidiba idin taageeraya maanta walaalaha bay noqonayaan labada Manchester iyo Liverpool ee nacaybka ka dhixay waa hal maalin loo is wada taageerayo laakiin barorigaan ma taqaanin runtii Chelsea ay waxa weeyaan kolay maanta mucaarad kolbo kugu badayeen adiga maar waa lagu waayay ya kolay derbigan waa lagu hayaa maanta kolay banooniga ma yaqaano cawo waxa la wada taageerayaa kooxda Liverpool United baa la wada taageerayaa banooniga ma yaqaano iyadoo ma United wada taageerayo oo banoonigan garaaca banooniga ma taqaan adiga geedkan oo jirsi ma wax ma yaqaano war Liverpool xataa maanta Manchester bay taageerayaan war Manchester guuleys geedkan ma yaqaano banoonigan calaabugwa ayagu maanta garaac ayaa hadduu rabana marka ciyaar bay tahay marka Liverpool waa guuleysatay waxay rajaynayaan in Blue loo qabto ugu dambeyntiyo mid kale ogow ninka nimanka Liverpool sanadkan u ciyaar iga ayaa goolintii xuq ku haysta Premier League sanadkan Premier League dadka xuq ku haysta waa Liverpool maxay yelee saddexdooda ciyaartay weerarka Said Domani Salah iyo Jota ayaa hoggaaminayay sanadkan goolinta Premier League Salah waa kan 11 gool ku hoggaaminayay sanadkan EPL-ka waxaana ku xiga Mane iyo Jota mid 7 gool iska leh Vardy waa isna 7 soo maraya ku siixiga marka saddexda nin sanadkan ugu goolasha badan Premier League waa rag u ciyaara kooxda Liverpool marka sanadkan shaqay diyaar u yihiin dadkan sanadkeena waa la jireen kolba la jooga sanadka karuti iyadoo Alexander Arnold hadda qaybta ka noqday ciyaartooga difaacyada ugu caawinta badan Premier League taariikhda iyadoo ninka difaac ugu caawinta badan Premier League taariikhdu yahay Leighton Baines oo caawiyay 3 gool markuu ciyaaray 420 ciyaarood halka sidoo kale Graham Miller suuq isna uu ku jiro 44 isna keenay Ann Robinson 41 caawin waa ninka saddexaad ka warwar Liverpool rag u ciyaaray caadi maane 42 gool ku caawiyay 417 ciyaarood halka Arnold 4 gool isna ku caawiyay 104 ciyaarood u jida 4
gol Philippinesna boq oo ah ninka difaac ugu caawinta badan Premier League taariikhda 420 kulan bay ku qaadatay ka 3 gol caawiyo kana 4 gol buu soo maray 440 kulan marka taayo waxa weeyaan waa kaftamaya wixiis waa ka daray marka ninka wuxuu rabaa inuu la wareegay isaga Robert Sama isku haya difaac ugu goolasho badan taariikhda Premier League inay dhaafaan bay doonayaan Baines waliba arun xil ciyaareedka kan waa laga yaaban yahay sahada 9 gol ayuu caawin ninkan 5 ciyaar la soo dhaaf xulkiisii kooxdiisa Atletico Labo West Brom Hall San Marino 3 xulkiis wayaani Arsenal Labo Southampton marka Alexander waa wax kale iyo sanadka Karutiyo iyadoo sanadkan ay jiraan laba difaac oo Premier League ku lug leh goolasho ku badan oo ugu yaraan 10 gol ka badan ku lug leh xil ciyaareedka kan waa Reece James iyo Alexander Arnold labada nin waa labada nin isku haya dambeed ka mid ah Ingiriiska waa sanadka kan Southgate madaxba cunaya warma Arnold aya mise Wayne James aya buulay maxay labadiiba waa shidan yihiin ogowna ninka laga yaabayay waa ninka faraaciinka Maxamed Salah hadaan u dhaleyn xitaa wuu caawinayaa bilowgii Premier League markuu bilaabay waxa la sanadka lahaa Lukaku ee Ronaldo lahaa laakiin Maxamed Salah uu cadeynayaa inuu yahay ninka horyaalka ugu qatarta badan ayuu yahay ayuu muujinayaa Maxamed Salah oo waliba xil ciyaareedka Maxamed Salah ama gool buu dhaleeyay ama gool buu caawinayay hadda 12 ciyaar rasuul Premier League Liverpool u ciyaaray ama gool buu dhaleeyay ama gool buu caawinayay la'aan kan baxay garoonka asoo intaas sameyn ka war ninkan amadiisa lama haysan karo waliba waa ninka Premier League ugu goolasho badan 12 gool waana kan ugu caawin badan 8 gool Maxamed waa tagay waa la kala tagay orod samahan mid kale 52 gol buu xil ciyaareedka Maxamed Salah ku lug leeyahay tartamada dhan waa goolal isugu jira caawinta iyo goolasha marka taas oo ka badan ciyaartoy kasto Premier League ku ciyaara xil ciyaareedkan 52 gol ku lug leeyahay waa la helay mid kale waxa laga yaabay ninkii Thiago Alcantara ahaa yaa waa ninkii jamiyu gumaalowd gool ku soo dhaliyay iminkana gool kale ayuu Liverpool ugu dhaliyay Premier League asagu kooxda ugu jecel waa Southampton maxay ilaa laba gool oo Liverpool Premier League ugu dhaliyay meel gool ka Southampton uu ka dhaliyay waliba gurigoodu yaa haddana November Atletico haddana Southampton buu kaga dhaliyay gurigooda Anfield wayaan yacni markuu kooxdu ugu jecel yahay runtii kooxdan aad buu ugu helaa ninka kan waa hal shaqo oo iska haysta wayaan baa lagu leeyahay ninka kan Thiago Alcantara mid kale markay Liverpool u ciyaarayaan Alcantara iyo Fabinho Liverpool waxba lagama qaban karo maxay yelay labadan in 13 ciyaarood oo ay si wada jira ugu soo bilowdeen ciyaara Liverpool 12 ay adkaatay hal barajey galeen 35 gol bay dhaliyeen 5 gol bisa laga dhaliyay hadiiba labadan in meesha ku soo bilowdaan oo ay qadka dhex Liverpool ku soo wada bilowdaan waxba lagama qaban karo midna waa jug iyo jangalaf midna wax haaraantiyo midna ha shaqulaayo wayaaro maanta dhan yacni taati wicna xirfadiisi cajiibka ahaa iyo baroorigiisi baaska badnaa ha sameeyo midka Liverpool aad bay u jeceshahay Southampton 5 ciyaar la soo dhaafay guruud ay kula ciyaareen gool badan bay ku fareen iyagoona xataa hal gool laga dhalin 2 eber 4 eber 3 eber 3 eber iyo 4 eber marka Liverpool sanadkan caadi maahan ogowna 39 gool bay Liverpool ka dhalisay 13 ciyaar Premier League xil ciyaar kan la ciyaaray waa markoodii ugu goolasho badan Liverpool markii horyaalka la ciyaaray 13 ciyaarood in goolasha la dhaliyaa Liverpool shi ugu qatarta badneed ever wayan Chelsea iska jir City iska jir Manchester Cow iyo qolyoho kale oo Arsenal ku jirto anigu cidna kama saaray tartanka Cumad waa iska tuuraya kulley laakiin waxaan leeyahay shaqooladiina waa weyn Cow nimankan caadi maaha sanadkan aad bay u kacsiino waliba waxaan arkayay Stephen Gerrard ciyaartoygoodii horna tababaribadiisu kaga yaabsanaya Premier League Manchester Brighton buu laba ku garaacay todobaadka horna isaga iyo Vieira ayaa isla ciyaaraya labadii nin ee bari Arsenal iyo Liverpool kala ciyaari jiray laba kumaayadii ayaa maanta isaga hor imaaday ciyaaraha Ingiriiska haddii still laba gol iyo gol buu ku badiyo Vieira uu garaacay Gerrard hadaba Gerrard perfect record ayuu ku bilaabanayaa labadii ciyaar uu Premier League tababarimo wuu adkaaday maalada culimada qana waan cadeynay inaan ma taqana yaani qabashada shaqada Aston Villa inaan ku saxsana waan cadeynay iyagoo taageeray Rangers ay ka carudeen in macalinkooda koobkoodii 5-10 horyaalka Scotland la qaaday uu ka tagay oo yiraahdeen waa arimo koox yarbaad naga dooratay ogowna Stephen Gerrard waa macalinkii labaad ee wadabaday dhamaan labadii ciyaar uu Premier League ee uu tababaray uu Aston Villa tan iyo 1998 ninkii la oran jiray John Gregory ayaa sida ka sameeyo marka Steve Cook wax kaleeriya waxaan kaloon ka yaabanahay ninkii halana baa dhaawac ka soo laabtay runtii isagu intuu dhaawacnaaba xulkiisi kooxdiisa laga faa'iideystay kooxdiisana jamiyuhu laga reebay xulkiisana World Cup laga reebayo halan hadaba dhaawac ka soo laabtay oo uu ku maqnaa tan iyo October hadaba markuu ka soo laabtay 6 isbuuc garoonka ka maqnaa markuu yimaadaba 8 qaba markuu guriga ku jiray garoonku hor u shabaq ka gaaray ar ninkan ninkii helo kooxdi ninkan hesho waa u fardhinaya 8 daqiiqo markuu dhaawac laga soo laabtay hore laga dhaliyay waa ku bariya tan haygu dari maxamedow waa kugu daraya aniga ninkan maro i waalay adna ku waalo ogowna markuu goolkaas dhaliyay wuxuu ahaa goolkiisii kontanaad uu Bundesliga ugu dhaliyay wayaan kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund meeqa u ciyaaray konton meeqa u dhaliyay konton kontan kulan ciyaari kulaha konton goolan dhaliyay
arnikana arnikana ninki kula aqbay hadda jawaab gool u dhalinaya ya qay ronaldo messi ninka qaban noqon laha waa kan farinaya goolasha jawaab jawaankiisa gool u dhalin laha wana halan ninki ugu dhaqsiya badna taariikhda bundesliga si dhaqsi ku gaara kota gool hatta waa daayirka ugu yara ee si dhaqsi ku dhaliya kota gool bundesliga ninkan wana caamadiis raaysa karino inta waa ciyaari la ciyaaray wararka maxkamada maxamed oo waqtiga kan waxay todobaadka ku beegan tahay waliba maalinta tan carnavaro markii uu ku guuleystay maanta kale 2006 jaysada balador maanta kale uu ku guuleystay runtii ya waa difaaci ugu dambeeyay abaalmarinta ku guuleysta iyadoo haddana la isku hayo jaysada balador kaliya maanta oo haday ka dhiman tahay bariyo isniin oo lagu dhawaaqay jaysada kaaya marka maanta kale 2006 balandorku waxa lagu loo magacaabay ninka carnavaro markii world cup ka ila qaadeen talyaaniga isaga iyo matarazzi iyo andrea birlo iyo generio catuzzi iyo francesco toti iyo bibo insagi iyo luca toni iyo alberto gilardini iyo alexandro dalbieri iyo fabio crosso iyo alla ragba yahay ayaa qabriga ka italyaanka hadaba marka isaga loo doortay xidiga sidaan u ciyaaraya loo diido xari carnavaro lagu ciimaamaday marka ninka kan waa difaaci ugu dambeeyay balbarta lagu ciimaamaday wayaan waana italyaanka ugu dambeeyay balbarta ku guuleystay marka kulay balandiyo kuna maanta noo harsan oo ahada ya juuq ija walaka ubay waxu lama sheegayo shib anoo wada dhaxsa kulay ilaa iyo galabta waxba soo cad cadaan doona laakiin wali Lionel ayaa ku guuleysanay war ku sheegayaan balse balandorkan ku soo xasuustay waxaan ku sheegayaa sida Cristiano Ronaldo uu naceeb yahay ninka Messi naceeb ma ahan waa tartan waxan watan ku dhijir labada nin waxay marayaan waayahooda gabagabada ciyaarad bay marayaan waayeelay noqonayaan ilmoolowyaal bay noqdeen marka labada nin mid kasta wuxuu doonayaa xisaab xir baa soconaysa nin walba wuxuu doonayaa ka kale inuu ka bato goolasha ama balandiyorka ama wax walba marka labadoodu waxay joogan xisaab xir baqarleeda taqaano ee ganacsatada mar xisaabta xiraa soomaan sanadkii mar amay tahayba ronaldo messi waayahooda gabagabada maraya xisaab xir bay u soconayaan marka ciyaaruhu ka fariistaan waxa loo yiraahdo war labadoodu hebelow waa gool badnaa hebelow waa saan badnaa hebelow waa balandiyor badnaa haddaba faransa football tafatirahaada guud ayaa xaqiijay Cristiano Ronaldo inuu hammiga ugu weyn baruni ka leeyahay intaanu ka fariisan inay tahay inuu ku guuleysto balandiyor ka badan Messi ninkaas wuxuu rabaa inuu yiraahdo cadugaas gaaban baad wiligii iga dawadeene waa kaas maanta waa kala fariin waan fariistay aniga ka badal door badan inuu yiraahdo doonaya ninkaas gaaban walaal labadoodu waa laba nin la jira wani ixtiraam gaar ahaan hadii wax la ixtiraamayo Messi waa ixtiraama Ronaldo maalintii ugu dambeysay wuxuu dhahay Messi Ronaldo in garadu gool ma dhibeysu leeyahay waan la yaabir sidoo mina durba ula qabsaday waa nin aysan dhibi muru kooxnu la qabsado waa lagu yaqaan inuu jabaanka gool fafardhiya aad buu u amaanaa mugtay isaga marka Messi waa mid yaro baariya balater baad ka hor sheegay wuxuu yiri labadoodu hadii mid qeyl qaada la yiraado kanba baariya kaas laakiin gacantu ka qadinayo yiri bixnaa waa balaayo waya buru Ronaldo waraa uu qaba sidaas daraadeed Ronaldo asaga waxa weeyaan waxa madax looga gali jirin waqti ninka kan u gaaban hata ciyaartoygii Manchester waxay dhigi jireen waare Ronaldo waa dalili mooyaan gaab wax kama qaban kartid Ferdinand iba ku dhigi jiray sida ka markasna wuxuu dhigi jiray haduu yaani madaxana haduu iga laabsiyaan waan ka qorof badan haa wasna dhigi jiray yaani waxa yiri waan ka caraysiin jirnaa wuri maalmood baa takroj baa ka sheekeynay oo wuxuu yiri madaxana ciyaartoygii Manchester waxay ka sheekeyeen in ay dhibi jireen Cristiano Ronaldo kuna dhibi jireen Messi ay dhigi jireen walla marku Ronaldo istaagtaago waxa dhigi jireen arniyo wadaalale mooyane kabsi ku goleysa la macna walaa xanaajinaya asna wuxuu dhigi jiray gaabkan ka qurux badan haye laakiin iga ka qurux badan buu dhigi jiray ala iyo hal marka alcamum iyada toobadkan baldoorka la bixinayo Messi uu yahay midka ugu cadcad ee markii toobad ku guuleysan kara Ronaldo uu shan jeer ku guuleystay bahashatan ayuu ya tafatiraha guud ee Faransa football ninka lagu magacaabo Pascal Ferri wuxuu xaqiijay ujeedka uu weeyo Ronaldo inuu yahay inuu Messi garaaca wuxuu leeyahay isagu hadlo wuxuu mar taqaana waan ogahay midaas maxay isaga ii sheegay wuxuu Ronaldo isaga ii sheegay oo ujeedka kali Ronaldo intan u ciyaaru ka fariisan wuxuu doonayaa buu leeyahay inuu Messi kaga bato baldoorku isagu la hadlayo faari New York Times ayuu sidaa ka u sheegayo markuu wuxuu leeyahay anigu dhagteed ugu sheegay leeyahay wuxuu yiri mar taqaana wariyaha qolaya baldoorkow aniga ninkan gaaban anoon ka badin buu geerida xalaal ma ah halal maah buru geerideeda marka ninka Ronaldo wuxuu doonayaa inuu idin dilciday kulay laakiin hadii uu toobadka Messi loo toobayo runtii Ronaldo jibaalka ku dheeraana maxay yeelay hadii laba abal marin kara waliba nimanka hadda Brian Fredi la ka ciyaarayo warar iyo caafimaad baan qabin kooxdiisa isagu dhalinaya rag waa laakiin Fredi uu ka ciyaarayaa macna koox caafimaad qabo bulo jooga odaganiyo wax weeyaan waxa ku fiicnaan lahayd kooxdo yaani caafimaad qabto daldalanaysa koobka ayaa ku fiicnaan lahayd marka runti marka Messi hadii loo todobayo Re Ronaldo hadaba hadda koorba mar magaalka laga saaray birigi Messi afarta baldoor xir ku guuleysanay
رونالدو مقالكو كما قنان جيرين بيراليس كنقدين مركو رونالدو شان يمادي اي مقالكو سو لابتين واي لخين كارو اسلاهيين واو لو تدوين رامعنا هدي سيده اي ورقو نيهين اي تدوبات كان دو ميسي لو تدوبايو حالد واد كانيسا رونالدو ريبيس اي انو ميسي كسر مرو دنكا بلنديوركو خطر بي غليسا حتى نيكا كان باسكيل فاير وحو كشيكيي ان لوكو مودريج هابينكي او شيغي انو اسو كو غوليسي بلنديوركو مودريج او اويي سيدي عنو بيو كلا مودريج واوي وعيان هدا و لو شيغي غوليستها بلنديورك مره لو شيغاد ور حتى وحي لين ميسي ساحبيس وي كور هيان ان ايغو اي كو غوليستان ابل مرتي وا لو ورغلي با ليهي مرو غوليستو وا لو شيغا كور انتر بلنديورك لا بخين و يران افر شمال مود كور ايا لو ورغليا مره هدا كور او شيغي انو مودريج انو كو غوليستي بلنديوركو مودريج وحو اويي سيدي عروتو كلا اريو أريوا مكو غوليستي او غالدي ويدنا جوغ ميسي رونالدو جوغ مانجيت كي خادي مودو جوي لنا قويسي بحشا ماركا روتي ابال بريتا واتل جعل يا وات ولو يا ابال بريتا مارك رونالدو مقصد كيسو سيدا باي ايو هابا لي روتي اونا يحي ماركا اسكا جيرر مرير ميسي ونين كان inu idin diru doonaya xisaab xiraan la maraya ninkaan iska jira odogina ayaantan waajifa laakiin baldoorka umalaha inuu shaqeystay goor hore way u badan tahay way inay tahayba ala ay hal marka ronaldo maqsadkiisu waa ka ninkan gaabannu dhulka la galu doonayaa iyo meel saaro mid kale waa nin waraa u qabani ka kaali todobaadkan hata waxa aad loo hadalay markii isaga iyo ciyaartoyga juventus ay isku kaceen ciyaartii champions league ay juventus ku ceebay waday kooxda porto markii qaybta juventus gool laga dhaliyay ay ku noqotay qaybta kuwa juventus in 3 gool iyo gool looga baahin si usoo gudbaan waa san dhawid markii porto ay reebaysay kuwa kane ya ronaldo ayaa documentary la halay wuxuu todobaadku cadeeyay isagu caraysan markii qaybta la soo laabtay markii juve gool lagu bilaabay waxana la arkay isagu dhahaya ya war waanana si aad ku shaqeynaa sawir oo lagu yiqan rag waa asaga war weynna si adag u shaqeynaa wuxuu macna anaga wax banooni ma ciyaarayna meeshan waxba kama qabanayna weynna si fiican u ciyaarna guudarada uu jawaab xirmad qana war ha walwalin markaas Ronaldo ku jawaab taqana war anagu sidan baan u ciyaarayna wuxuu macna qana mar walba si xun baan u ciyaarna wasaqnimaan u ciyaaru leey waxan ciyaar ma aan amal kadib guudarada ku yiri wad hata weynna saalo noqoto dad kastaan walu gamina anaga ma hadna ugu qeylinaysaa adiga hata weynna wax ka shaqeysaa riniyo meesha anaga baan ugu qeylinaysaa adiga hata weynna tusaale qof kasta u noqota markaas ayuu Ronaldo ku soo jawaabaya waranagu waan isku daray ya waan cid kasta runtu waan runtu isku sheegnaa waranagu waxaan ciyaarinaa Champions League kan waa tartan Champions League qof kasta wuxuu baahin wuxuu ugu yaani bandhigis ugu fiican la yimaado ila mar dambe raad dhex galay hatta Juran Ronaldo gudraade iyo Ronaldo ka dhex kacday waa ninka saa u caroonaya ciday ninkan idin kama yeelayo idin kama yeelayo Koblan idin kama yeelayo Manchester ya ninkan tartamo wayan cid la tartamo odagaas gaabin soo qabtu doonaya bal ma arta sharadkii la soo dhaafay ciilka darti Juventus oo yaani ku qabay ilaa mar dambe ka tagay wuxuurahay waalina inay ma inkaarin baa tiin ay isagu moqo 100 kamani waxa looga soo bixiyay si uu kuwan inkaarta ugu saaro Juventusna inkaar 96 ilaa hadda ayaa haysato final la badal lumisay aar wuxuur waxan way waalayaan inkaar bay qabaanin marka waa kaarimaha Ronaldo bay kuwa ka ahaayeen waxa Ronaldo waa laha war kale weyn baa sheegay taageerada Chelsea inay farxeen markay arkeen ama screenshot ka soo qaadeen Federico Chiesa oo raacay baa leeyahay kooxda Chelsea xilli bariyahan Chelsea kan ay aad kula doonayso yaani 84 milyan ay Chelsea kan ku doonayso ayaa waxa loo ogaaday in Federico Chiesa uu raacay barta Instagram ka kooxda kubada cagta ee Chelsea sidoo kale wuxuu raacay qaar ka mid ah ciyaartoyga Chelsea ugu waaweyn ayuu raacay leeyahay marba hadii ciyaartoy uu raaciyo koox kale ee ciyaartoy kooxda u ciyaaraya waxay dhaqdhaqaaq xoogan ba meesha jira ba sida la arkay jirwiligeed oo ahayn ciyaartoygu halka yaani saxaab la si noqonayo muujiray halka doonayo marka kiyeesa bariyahan kuwan ba raadinaya abin dhawd 4 gool ba lagu garaacay kooxdiisa ajust inkastoo asaga kulan koro gool ka dhaliyay lama ogol laakiin goorta kiyeesa uu ciyaartoygan Chelsea uu raacay ma ciyaarta abin dhawd mise ka hor buu raacay bal screenshot kan la soo qaaday ayaa cadeynaya in shan ciyaariyahan oo waaweyn uu Chelsea kamida uu raacay yaani uu saaxiib kula noqday bartooda Instagramka waxa ku jira ciyaartoyga Pulisic, N'Golo Kanté, Kovacic, Kai Havertz, Saul iyo waliba ciyaartoyga kooxda Chelsea Eden Hazard hatta Chelsea ku dheedu uu raacayo marka waxaan dhaw waxay muujinayaan baa leeyahay sida kiyeesa uu dareenayaa baa leeyahay kubirada kooxda Blau jabaahirta kooxda Chelsea aad bay arka ugu faraxsan in kiyeeso nin qatar badan helayaan Allah kiyeesa maxaa ku irfada sida la lagu gambina qaba papa chocho ilaahay ama kiyeesa hadduu Premier League yimaado aniga waa iska tura imaamadaas aniga yaan qay ninkaas anu waxaan u hayfaan baan u hayo runti aad baan kaga dambeeyaa warka lagu misan ciyaaro ina waxa kamid runti iyadoo todobaadkan Portugal iyo Talyaaniga isku yaani la xaqiijay hadii ay semi-finalka soo gudbaan iyagu isku dhacayaan
kii labadoodu soo badin uu World Cup-ka iman doono ayaa waxa labadoodu wadan marka runtii sanadkan midkood ayaan way doonaa Portugal ama Talyaaniga World Cup-ka iman doono maadaama isku dhacayaan ciyaarta finalka hal wadan uu soo bixi doono isku darka labada wadan waxa ka koobayeen laacibinta sanadkan iska hor imaan doona ciyaarta hadii halka wax laga dhigo labada wadan Chiesa iyo Ronaldo Silva iyo hoggaamin laha weerarka Luka Telli Jorginho Fernandes Emerson Diaz Banuji Cancelo iyo Danrumo kulli sanadkan ciyaartu weyn baa World Cup-ku sii doona iyadoo koobka kooxda Chelsea ka qayb gali doonta Club World Cup wariyaha goorma la ciyaaraya Maxamed oo Club World Cup-ka goorma squad-kiisa la sameynaya hadaba United Arab Emirates ayaa sanadka kale lagu qaban doonaa ciyaaraha kan ee Club World Cup-ka oo ay ka qayb galayaan kooxo kala socda xirrada UEFA CONMEBOL CONCACAF iyo kuwa kale oo badanba qaaradaha adduunka koobkooda weeyaan hadaba squad-ka waxa la sameynaya Isniinta 9-20 November ayaa la sameynaya waana maalinta la bixinayo jaysada Baldor weeyaan xilliga ka baa la sameynaya runtii waxaan xilliga la sameyn doono isku aadka kan ay Chelsea ka qayb galayso sanadka kan koob kooxaha adduunka ilaa kooxda jabliga qaadi wayaan oo dhici doona todoba fidnimo Soomaaliya Isniinta buu dhacaya rutiyo marka waa ka iyadoo sanadkii la soo dhaafay koob kan ay qaaday kooxda Bayern Munich sanadka kan Blue baa doonaysa inay koobkan ugu gacanta ku dhigto oo ay sanadkan koobkooda ku badsadaan ciyaari waa nagaa tahay nabadgelyo.